gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir gudoomiyey fadhiga 11aad ee kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada maamulkaasi. Ajendaha kulanka ayaa ahaa soo gudbinta miisaaniyadda dowlad goboleedka ee sanadka 2022-ka taasoo wasaaradda maaliyadda goluhu u soo gudbisay. Miisaaniyadda sanadkan 2022-ka oo dhan 304,093,039 ayaa waxa ay ka kooban tahay dakhli lagu maamulayo qasnada maamulka iyo dakhli ka baxsan qasnada maamulka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shiri Cabdi ayaa goluhu ka horjeediyey miisaaniyadda 2022. Wadarta guud ee kharashkii la galayay sanadkii ku talagalkii sanadkii 2021 wuxuu ahaa 341,861,037. Sanadka 2022 kharashka la rabo in la galo kutalagalkiisu waxa uu yahay 304,093,039 oo bishii u dhigantaa 289,507,703. Miisaaniyadda 2022 waxaa ku jira ka miisaaniyadeed wadar ahaan dhan 217,674,702 bishiina ku qoondaysan 1,056,286 kaasoo laga filayay in laga helo beesha caalamka soona maraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dakhliga kale oo laga maamulayo khasnadda dowladda oo kala ah mashruuca GBLG iyo mashaariicda baanka adduunka oo dhan wadar ahaan 30,954,064. Miisaaniyaddan ayaa lagu fulinayaa mashaariic u qoondaysan dhammaan hay-adaha aan kor ku xusnay. Dakhliga ka baxsan khasnadda dowladda ee kala mashaariicda qaramada midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha hoose oo wadar ahaan dhan 217,099,839. Miisaaniyaddan ayaa ah kuwa ay maamulayaan hay-adaha ay khusayso kuna qaban doonaan mashaariic horumarin kuwaasoo u qoondaysan. Mudane gudoomiye mudanayaan iyo marwooyin, wasaaradda maaliyadda waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, dhiqaaminta kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka. Ugu dambeyn, mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna qodobka 306-aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa golaha wakiilada dowladda Puntland in la ansixiyo miisaaniyadda idin hor taalla. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaana loo qeybiyey miisaaniyadda si ay ugu soo sameeyaan akhriska labaad, waxaana dib goluhu loogu soo celin doonaa maalinta Sabtida November 20. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.